حسن محمد دولاني او كاميدا تشهلية دا كسو تشه دا قبل كسناك اسلامر كاسينا كنول مغالة دا ابو دابي ودن كيمارات كعربتا ايا ديغ لعاق او دان لابا كنو دولار سو غارسي يحرون تاقو مها دارو عسما بنو عفاني مغالة دا عير قابو او ديبوديسي بلاريني كسوطو تاسي او محسن كووري چنتي داو سو وكيشي رشيد عمر عبدالي مناسبة دي ديغ دان لعاق تا لقولا كلاوريق اي وحا قوب چوغ يالكاها ما اير كدقم دا عير قابو قد دا تبرعات كاي دسما حرونتا قومها قعانتا كوهايسا مدح داقاميد علماء الدين يا مسؤولين تحرونتا قومها وقهرين وحا هالكاسي كهالي قدومياها يدى قرن الافريقية يقوبل كاسناك عبد الله محمد احمد maanta waxaan u joognaa inaan la wareegno deeq lacageed oo dhan $200,000 oo laga soo diray Abu Dhabi waxa soo diray Hassan Maxamed Cali Hassan Duulane waxana lagu soo hagaajiyay lacagta Rashid Umar Abdalle lacagtaas oo qadarkeedu gaaray $200,000 oo loogu talagalay in laga qaybato horumarinta iyo ballaarinta iyo dhismaha ka socda xarunta magaalada Ciirgaabo waa u mahadnaqaynaa waana u duceynaynaa Ilaahay subxaanahu wa ta'ala miisaanka xasanaadka ha ugu daro iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay dayactirka iyo dhismaha xarunta agoonta oo uu koob ka yahay maayarka magaalada Ciirgaabo waxaan kala u mahadnaqaynaa dadkii muxsiniinta ahaa ee ka soo qayb qaatay dhismaha ka socda xarunta Rashid Umar Abdalle oo ah wakiilka deeqdan lacagta bixinteeda loo soo wakiishay ayaa isaguna halkaasii ka hadlay halkan anagu waxa kaga wakiilay Hassan Maxamed Cali Hassan Duulane waxa uu isoo wakiishay lacag dhan $200,000 $2,000 uu yiri halka agoomaha ee la dhisayo iga gaarsi insha Allah biidnillaahi karimaanto aynu joogno oo bisha tahay 24 ayaan ku wareejinayaa iyadoo kaasha maayarka chief agilka guddidii meesha dhammaan iyagu ay joogaan ayaan ku wareejinayaa biidnillaahi kariim isna ilaahay waxaan uga baraynaa in bedel khayr qaba Hassan Duulane ilaahay siiyo waani waayeela had iyo jeerna khayrka uu ka qayb qaata aad buu qayb qaata waana nin xusan yahay insha ilaahayna caafimaad degdeg oo sariic aan siiyo waxa iyaguna halkaas hadalka isaga kala dambeeyay sheekh xuseen jaamac jabli baahiya cali ahmed abdirahmaan oo kamida gudida tabarucaad ka magaalada ceer gaabo isla markaasina gacanta ku haya dhismaha iyo ballaarinta xarunta agooma cid alla cidii halka ka qayb qaadatay ilaahay uu jannada ka waraabiyo meel la isugu ducayo oo ka wanaagsan janno waliba nabigu xutame calayhi salaatu wasalaam haddaad ilaahay wax weydiisanaysaan waxaad weydiisataan jannatul firdaws ilaahay waxaan ka baryayaa cid alla yaali cidii wax ku darsatay halkaas agoonta cidda wax ku darsatay ilaahay jannatul firdaws kunta hawlo waa taas oo qorisaar bay hadda maanta taagantahay qorigina waa u yaal saarayna waxaan ku ururinayaa adoonkaas Hassan Duulane Cali waxaan leenahay adoonkaas waa adoon xanuunsanaya ilaahay waxaanu u weydiinayna ilaahay ha ka kor qaado xanuunka iyo dhibta ilaahay ha ka kor qaado intii uu bukana caafimaad inshaalla Allah ugu bedelo welina waa la rajaynayaa hawshan wax badan baa u baahan tahay laga qabto waxaan kale u ducaynaynaa inaan ka xanuunsanayo Hassan Duulane maanta ilaahay waafajiyay Hassan Duulane inuu caafimaad helo oo ilaahay subxaanahu wa tacaala ciseeyo oo aakhiradiisa adduunyadiisa ilaahay waafajiyo waxay la tahay maanta ilaahay waafajiyay waayo sadaqad buu qabtay dad maata ah oo agoon ah oo macayata ducafa ayuu taray wuxuu qabtay ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad buu ugu bedelaya arrintaa cis buu ugu bedelaya aakhiradiisa adduunyadaba maayirka degmada ceer gaabo ismaaciil xaaji nuur jif caaqil axmed kulli iyo xubno kale ayaa iyaguna ugu dambeyntii halkaasii ka hadlay ruuxaantii marka waxaan leenahay uu ku boorinaynaa hawlka madaali weli waa hogadii ciddii maqalka yaga iyo arag yaga aragta waxaan ku codsanayn in la soo kordhiyo nin waliba wuxuu kaga qayb galaya un taagtiis ifka waxaa lagu haystaa waxaa ka wanaagsan waxaa kaasii horreeya waxaan la hadlayaa dadka ceregaabo muddada badan ka maqnaa ee reer sanaaga ama qurbaha joogo ama hargeysaha joogo ama galbeedkan kaleba ha joogo halkan waxaa ka dhacaya arrimo khayr leh waxaa ka dhacaya arrimaha u baahan tihiin inaad ka soo qayb gashaan waxaan idin kula talinayaa dadkaan halkan joogino halkan wax ku soo darsada sida ninka magaciisu yahay Hassan Duulane waxaan runtii u mahadnaqayaa maamulka cusub xarunta agoomaha oo intii uu joogay wax badan iska bedeleen isbedel weyn baa ka dhacay ummaddiisa ilaahay u sakhiray isaguna wuu dadaalay maamulaha xarunta agoomaha waxaanu leenahay halkaa ka wad waxaan u mahadnaqaynaa qoladan muxsiniinta ee culimada ah xuseen jabli baaxiya cali oo runtii had iyo jeer ahaade aan shaqo kale malahay qof kasta wax ku darsadayna ilaahay barakeeya baanu leenahay ninka muxsinka Hassan Duulane $200,000 in soo dirayna ilaahay xanuunka ayaa ka dulqaado siyaasiin ilaahay weydiinaynaa caafimaadha ugu bedelo jannana ugu bedelo gabagabadiina Rashid Umar Abdalle ayaa deeqdan lacagta ay loo soo wakiishay oo ahayd $200,000 ku wareejiyey guddoomiyaha hay'adda qarniga Afriiqiya ee gobolka Sanaag Cabdiraxmaan Axmed Ilse